etoobiya waxaa soomaaliya ka joogaa ciidamo fara badan kuwaasi oo dalka ku jooga laba weje midi waa howlgalka admis oo ay qayb ka yihiin halka gudaha dalka ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo aanan qayb ka ahayn howlgalka waqhtigiisu sii dhammaanayo ee admis ciidamadan ayaa wata dabaabaadka dagaalka aad ayay u qalabaysan yihiin waxaana aysaga kala gooshaan qaar ka mid a gobollada dalka gaar ahaan gobollada dhaca xuduudka iyagoo oo isu arka in ay dagaal kula jiraan al-shabaab oo ay difaacanayaan amniga dalkooda ciidamada etoobiya uma muuqdaan kuwo u diyaar ah in ay ka baxayaan soomaaliya marka loo eego ciidamada hubaysan ee maalmihii lasoo dhaafay ka soo gudbayey xadka feerfeer ee gobolka hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhaca gobolka gado dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in ciidamada etoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan soomaaliya oo aysan kaga hari doonin taaka ka mid ah arrintan ayaa sii xoogaysatay wixii ka dambeeyey markii xukuumadda abiy axmed ay heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay maamulka somalilan heshiiskaas oo ka careysiiyey dowladda federaalk soomaaliya qulqulatooyinka siyaasadeed ee gobolka geeska africa ayaa sii xoogaystay wixii ka dambeeyey heshiiskaasi iyadoo soomaaliya ay ka dhaceen dibadbaxyo xoogan oo ka dhan ah maadaama heshiiskaasi uu dhigayo in etoobiya ay qaadato qayb ka mid ah biyaha soomaaliya damaca etoobiya in ay bad ka hesho soomaaliya waa mid aan dah saarnayn maadaama ra-isul wasaaraha etoobiya dhowr jeer uu ku celceliyey in dalkiisuu u baahan yahay bad dekeda ay ka samaystaan iyadoo ay xigtay heshiiskii somalilan etoobiya ayaa diyaarinaysa ciidamo dhinaca badda ah iyada oo aanan lahayn wax bad ah waxaase muuqata in xoog iyo xeeladba ay doonayso in ay ku hesho deked iyadoo ay maamusho xeeldheerayaasha sida weyn ula socda xaaladda gobolka geeska afrika ayaa qaba in wax adag ay tahay in etoobiya ay ku qanacdo in ay ka baxda soomaaliya haddii xitaa uu soo dhammaada howlgalka atmis xili dowlad gobolleedyada qaarkood gaar ahaan koonfur galbeed soomaaliya ay u arkaan in ay door weyn ku leeyihiin sugidda amniga deegaanadooda marka la eego gobolka gado ciidamada etoobiya ayaa la soo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay isku fidinayeen deegaano badan iyaga oo gacanta ku haya guud ahaan deegaanada dhaca gobolkaasi maalmo ka hor waxaa ciidamo hubaysan ay yimaadeen degmada matabaan kuwaasi oo la sheegay in ay ku jiheysnaayeen deegaano dhaca bartamaha soomaaliya in kastoo ay ishortaag ku sameeyeen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka hiiraan gaar ahaan matabaan maadaama dowladda federaalka aysan ka warqabin ciidamada etoobiya ayaa lagu eedeynayaa in aysan doonaynin in ay ka baxaan soomaaliya maadaama ay u arkaan in ay ka difaacanayaan dalkooda si aysan ugu soo gudbin al-shabaab falanqeeyeyaal dhinaca amniga ayaa ku waramaya in etoobiya ay ogaatay in gudaha dalka keliya aysan kula dagaalami karin al-shabaab balse ay u baahan tahay inay xoojiso wada shaqeynta ay la yeelanayso ciidamada deegaanka ee ku jira kacdoonka ka dhanka al-shabaab ciidamadii kula jiray etoobiya howlgalka atmis ayaa ka sii baxaya soomaaliya iyaga oo banneynaya xerooyin militeri oo ay ku lahaayeen qaar ka mid a gobollada dalka si kastaba waxaa laga wardhoorayaa sida soomaaliya ay uga guulgeento وأنا كذا كأدنى توبية كبعض الجودة هاندلكا مركّل جارو نمادك ذكر أتمش إيجب الجبادة ذكري أحمد موسى تي إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلكران إنترنت فايبر أه أحواريس وياه إلا 8 ميجابايتز بير سكن أي نلا سعّدنا رسيفر أي كجيران إنك بدن أفركون أو كنال يبوقلال دقيقة أوه وهذا البلاجة. abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada